Bayern Munich waxay xaalay ku guuleysatay koobkeedii lixaad ee Champions League, waxaana ay ku darsatay rikoodh ay adag tahay in la jabiyo ay ka dhigtay xilli ciyaareedkan iyo tartankaasi. Kooxda reer Germany ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee dhammaan soo wada badisa kulamada Champions League bilow ilaa dhammaad, isla markaasina si xarraga leh ku qaadata koobka iyagoo cid walba qiraysa inay tahay naadiga u qalma amaba se xaqa u leh koobkaasi. Wareeggii koobaad ee gruubka waxay kasoo shaqeysteen 18 dhibcood, lixdii ciyaareed uu ka koobnaa waxa uu ku jiray kulanka ay sida weyn u burburiyeen Tottenham oo ay celceliskii 2 lugood ku garaaceen 7-2 gool. Wareegani waxay kaga soo baxeen kaalinta koobaad iyo 19 gool oo nadiif ah. Marka ay usoo gudbeen wareega 16-ka, waxay isku dhaceen Chelsea oo ay kulankii hore ku garaaceen 3-0 ka hor intii aanu fayraska corona bilaabmin, waxaana ciyaartii labaad ugu dareen 4-1, taasi oo ka dhigaysa in isku darka 2 lugood ay kaga soo badiyeen 7-1. Wareegii xiga ee 8-da ayay xasuuqoodii halkii ka sii wadeen, waxaana ay Barcelona isku dhaceen ay ku xasuuqeen 8-2 gool goor intii aanay semifinalka soo karbaashin Lyon oo ay 3-0 ku soo dhurbaaxeen, iyadoo xasuuqyadaasi ay soo geyseen ay Bayern Munich iyo xidigaheedu yimaadeen finalka oo laga qabtay magaalada Lisbon. Waxaanay ku kulmeen PSG oo ay kaga badiyeen 1-0, waxaana goolka u dhaliyay Coman oo kasoo baxay kulliyadda daayarta PSG. Sidaasi ayay ku dhigtay Bayern Munich rikoodh aan cidna uga horeynin, sidoo kalena ay adag tahay in la jabiyo oo ah in dhammaan 12 ciyaarood ee tartanka Champions League ay soo badiyeen koobkana ay qaadeen iyadoona hal marna la qabanin. Waxaana intaasi u dheer inay soo dhaliyeen goolashii ugu badnaa ee ay shabaqa soo taabsiyeen 3-4 gool 12 ciyaarood. Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid, Hudud Star TV, magaalada Hargeysa.